kormeerkan gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tageen deegaanka Bariire ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa sidii ay u kurgali lahaayeen nolosha dadka deegaanka iyo dhiirigelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo al-shabaab ka xoreeyay deegaanka Bariire. mas'uuliyiinta ayaa wadajir u kormeeray buundada deegaanka oo ay horay u qarxiyeen maleeshiyada argagixisada al-shabaab iyadoo gudoomiyaha gobolka uu geeyay deegaankaasi injineer dhisa buundada. Ibraahim Aadan Cali Najax gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa warbaahinta qaranka uga waramay muhiimadda socdaalkooda. ogaadinayna howlgallada socda ee gobolka ka socda oo wasaaraddan ay qayb ka tahay maamulka gobolka iyo hay'adaha amniga ka howlgala gobolkana ay hormuud ka yihiin. dadaalo fara badan ayaa la sameeyay ilaa hadda oo hor socod fiican ayaa muuqda. howlgalkan aad u jeedid wasiir waxaa qayb ka ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maamulka gobolka maamulada kale ee degmooyinka iyo deegaanada odayaasha dhaqanka iyo shacabka guud ahaan gobolkan Shabeellaha Hoose ayaa iska kaashanaya guulaha waaweyn ee la gaaray oo adiga maanta ku sahashay halkan inaad soo gaartana waxay ku timid dadaal isku duubni ah oo intaas oo dhan qaybood bulshadii amnigii maamulkii ay iskaashadeen. wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya Isaaq Cali Subag waxa uu tilmaamay in argagixisada al-shabaab laga xureyn doono guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. runtii markaan magaalo soo galnay waxa ugu horeeyay aan aragnay waxay ahayd in buundadii Bariire cadawga al-shabaab ay burburiyeen aan la soo gudbi karin magaalada labada qaybood. waxa ilaahay maadiisa oo noo suuragelay inaan injineer aan horay u soo wadnay oo gudoomiyaha gobolka uu naga caawiyay marka injineerkii aan la socdo si loo cabiro loo qiimeeyo buundada qalabka ay u baahan tahay si dib loogu dayactiro ay u suura gasho isku socodka magaalada labada qaybood. waxaan taaganahay buundada Bariire. waxaan rajaynayaa insha Allah ta'ala maalmaha nagu soo aadan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay tagi doonaan inta ka harsan deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose ayna xureyn doonaan.